in ee hoggaaminta waa hab dhaqanka marka ay wax dhacaan sida uu u dhaqmo mas'uulka markaasi wax la bidaayo ama loo filayo inuu arrinta wax ka qaban karo. Madaxweyne Farmaajo oo dad badani ay isweydiinayeen meesha uu ku maqnaa muddada toddobaadka ahayd ee ummadda reer beledweyne biyaha fataha ay ku baaba'sanaayeen ayaa markii uu hadlina ku hadlay ceeb iyo lama maqal. Waxa afkiisa ka soo yeeri waxay ahaayeen wax marna laga naxo marna lagu qoslo. Wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan reer beledweyne, taaniso kuma xusuusinayso sheekadii ahayd wiilkii muddada aamusnaa ee hooyadiisa rabbi u bariday in uu ka hadalsiiyo, balse ku hadaaqi wax ay ka naxdo kadibna tiri alow sidiisii igu soo celi. Madaxweyne waxaa lagaa sugaayay hoggaamin, talooyin wax ku ool ah, amar degdeg ah, iyo gurmad baahsan oo aad amarto intii tabartaadi la ekaato, laakiin lagaama sugayn wasiirada hal maalin mushaarkooda ha ugu deeqaan dadka reer beledweyne. Runtii madaxweyne Farmaajo waxaa arrintani ka keenay ayaa la yidhi waxa uu isticmaalay keydkii miisaaniyadda ku jiray ee loogu talagalay masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. Lacagtaas waa lacag qayb ka mid a lagu gaday guriga ilaa iyo hadda wax lagu qalabay loo la'yahay ee uu Washington ka gatay, iyadoo la bixin la'yahay qarashaadkii hool socodsiinta safaaradaha muddo dheer, taasoo hadda qarka u saaran in ay safaarado badan xirmaan. Intaas oo milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey burburinta maamul goboleedyada, laaluushka xildhibaanada, beenta joogtada ah ee baraha bulshada lagu faafiyo, iyo safarad tirabeel ah oo uu madaxweynaha ku sii socdo, kuwaas oo mar waliba uu baxo laga naxo waayo waxa uu soo saxiixaa ama uu soo buddhigaa heshiisyo kaloo kuwiisi hore kasii khatarsan. Isku soo wada duub, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa in ay u gurmadaan walaalahooda oo gacan ka geystaan si kasta oo dadkaasi loogu kaalmayn karo, waayo madaxweynihii dalka waad aragteen halka uu soo fariistay oo ah meel laga naxo. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madax xukuumadda Galmudug ahna mid ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa waraaq cabashaa u qoray beesha caalamka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa beesha caalamka u sheegay in xiisadda ka taagan dhuusamareeb ay sabab u tahay dowladda Soomaaliya. Waraaqda uu beesha caalamka u diray ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasoo uu ku sheegay inay ahayd iskuday lagu dili rabay sida uu hadalku u dhigay. Qoraalka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Ahlusunna ay muujiyeen deganaan isla markaasna aysan ka jawaabin rasaastii lagu soo furay, taasina ay ahayd mid ay ugu fogaanayeen in colaad ay ka dhacdo magaalada dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in ay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo ay ka mid tahay magacaawista guddiga doorashooyinka Galmudug oo aan lagala tashan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir sida ku qornayd heshiiska dowladda iyo Ahlusunna. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inay dowladda ciidamo badan ku soo daabulayso magaalada dhuusamareeb, taasoo qalqal ku ah amniga magaalada. Warqadda loo diray wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa ku jirtay warqad uu ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo ahaa heshiiskii Ahlusunna iyo dowladda federaalka galeen bishii Juun ee sanadkani, kaas oo ahaa heshiiskii uu qoonsaday madaxweyne Xaaf ee uu magaalada dhuusamareeb uga baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed Dani ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dani ayaa ka jawaabay baaqii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha qaran oo shalay Soomaaliland iyo Puntland ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saamaysay fatahaada wabiga Shabeelle. Madaxweyne Saciid Dani oo ugu horeyn ka tacsiyey dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada Beledweyne ayaa sheegay in Puntland dowlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanayaan dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka leh ay kasoo gaartay fatahaada wabiyada Shabeelle iyo Juba. Waxaa lama huraan ah in laga tabaabusheeto sidii looga gaashaaman lahaa.